tartan kubadda cagta ah oo ay ka qayb galeen dhalinyaro badan iyo kuwa kalena ay daawasho kaga faa'iideysteen ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Beled Xaawe ee gobolka Gedo. Tartanka oo maalmaha halkaasii ka socday ayaa kaalin weyn ka qaatay horumarinta iyo madadaalinta dhalinyarada halkaasii ku nool. Warbixintan waxaa ka soo diray Beled Xaawe wariyahayaga Saadi Xasan Ganay. bilowgii bishan aynu ku jirnaa waxa uu tartan ciyaareed saddex gal ah isla markaana lagu taageerayay nabada uu ka bilowday degmada Beled Xaawe gobolka Gedo tartankan ciyaareed waxa ku tartamayay 16 tiim kuwaas oo dhamaantood ka wada tirsan degmada Beled Xaawe taasi oo ay ugu dambeyntina isugu soo horeen laba tiim sidoo kale maalinkii gabagabada tartankan waxa uu ku soo aaday 22 Oktoobar taasi oo ah maalinku weyn bulshada Soomaaliyeed ugu dambeyntina waxa labada tiim ay tartamayse markii ay kala badin waayeen log loo dhigay gol kulaad halkaas oo ay guushana ku raacday tiimka Juba FC kaasi oo ay kaga batsheen 5 gool halka tiimka Qadhowna uu la yimid 3 gool goorantina waxa ka hadlay labada kaptan ee Juba iyo sidoo kale Qadhow sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha sportiga degmada Beled Xaawe Afrax iyo madaxa arrimaha bulshada degmada Beled Xaawe Cabdi Qaadir iyo sidoo kale mid ka mid ah odayaal dhaqameedka degmada Beled Xaawe waxa ay yiraahdeen sida tan Saadiya Xasan, Somali Channel TV, Beled Xaawe.